وزير كحجين كوزارة داري مها جودها الصومالي لأن أيام ما تحلك أكل ورجيجي قدوميه هراء جبل كني قبيلة هي قدوميها حاطني لص وما كعب إسلا جبل كني قبيلة مناسبة دنيا يحلك كل كل ورجيجي المسؤولين تني أي واحد لقبته كل كدولة هو سيء قبيلة وحنك سوق يبقي مدى شعسي ربنا كتسم كلها وزير ده حكومة دني الصومالي لأن ما ملك هير جبل هي هير دمو وقال سلاطين مدخل قمت حوين لنيرو حدبان كتسم كلها ليجان كلي قبيلة هي مرت الشرف كلاه أجو تربضا وحنو جهرين إلهي لو حرجينا إن شاء الله تعالى أمني جيي ما يكبين إنه حجيو لبدا قدومية مسؤولية لها قبتين من نقبل قبلي من نقبل قصورنا إلهي حقو أسطرو نما دي شدك عاجسين وهي سنة طيب الله يعني واحل الضمبئي واحل الكولي واحل قوم الله خير ويعني شغل ساعدوا البديا رابو أبو دبي هراء وحكراو عبد الكريم كسلطنا قبلك وحي وحق لي هاي كما كان دولة الدحيل إنه حال إيه حبل أوكرانيا تري قدم كاسنا رنتي نكو ندلات بلدن قليه أيوه هاتان وكبر خاطف فريا وحي هوله هي مادنا وان لك وان لك ولاش غيرنا لا لا الله وعقالنا هاي وحوي يا وسارة دربها جذاب برصابي ذا النصو درا وحنا وان هاي كربيه هاي كدوريين هذا يزهر بوان وكرب تاجنا هاي كل كبل تدك دور واحد دري دوم واحد دري وسير iya bara saab iya maayir isku xiran oo tiin ajeeb ah oo kubada si fiican u ciyaara oo horumarka si fiican u shaqeeya iyo doorka uu ka yahayna waxaan leeyahay abdulkariim meel laga shaqeeyayteysa allah ku nabad galiyo waan ku soo gooteyna si kastaa ku shaqeeyay waqtiga aad diiday iyo isbeddelka dawladda waxaan idin ballan qaadaynaa inaannu la shaqeyn doono bara saabka cusub ma yihiin ragga saacadka badan leh laakiin waxaan lahayn ragtu shakayk ta gobolka rasaabka cusubna waxan leeyahay de kulay een imiga waxba ka sheegimayno laakiin sida aad noola dhaqanto unba wax ka sheegi doonta taariikhda ku xusi doonta rasaabka cusubna kulay toole reegibley bay u dhahay gobolkeenu qofka haday noo soo socday intuna noo iman ayaynu xantiisa si raadinayay inuu si helnaaye waa nin degan say walka ku hayo in isudubnahay oo masuula waxa la noo sheegay حاتي عبد ورامي برصابة على نصه مجاعبي اسمه ونسونه ويننا القيس كات على قبين كانوا يكسروا كذا دين عكلنا وجراد وبيش جراد ماذا جراد كجود بكسروا كذا سد أسد نجيك جدوم إنسان أنا هو نسوق قلبي إلى هاي نبض هاي نوع كيو إلى هاي إثيوبيا أو ولا له هنا نبض هسيو sidoo kale waxa iyaguna hadalka iska tabanbaray labadani masuul ee xilka loo kala wareejinayay wax qabadka hadii jeer dadku markay xilka la kala wareegayaan waxa qof waliba sheegaa wixii uu qabtay gobolka intuu joogay ama markuu wasiir yahay wasiirku intuu joogay anigu halkan waxba ka sheegi maayo taariikhda ama oran doonta waxaan qabtay sheegi doonta ama sheegi doonta inaana waxba qaban meel kastoona adduunka hadii shaqo lagu geeyo shaqo ma hawl yaraa hawl yaraan ma jirto nasashana ma jirto xaqiiqatan maxaa yeelay baahida ugu badnayd ba halka ka sheegteeno in gobolka lagu baahan yahay dhammaystirka gobolnimadiisa hadh iyo habeenba in loo socdo oo laga kaambin garoyo oo xildhibaanada reer soole inkay soo raacay inay hormuud ka noqdaan sidii gobolay ay u noqon lahayd gobol dhammaystiran ayna dhinaca la qaban lahaayeen xildhibaanada gobolay ee ku hawlan hawsha hawshaas hawl yar maaha runtii waxaana jeclaan lahaa in baarlamaankan cusub ee somalilan uu noqdo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan wasiiradda xukuumadda Soomaaliland iyo wasiir kuxigeenka isagoo xilka u kala wareejinayay labadani guddoomiye ma garan karayo un qof gobolka yaqaana iyo xaaladiisa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo shaqada arkaya uu soo qabtay isagaa go'aansaday inuu hoosta soo gashado caasimadda u soo dhaweeyo oo uu si uu ugu abaalmariyo inuu afar sano oo shaqo adag soo qabtay bal in uu haddana isaga uu ardaagiisa keeno si uu gobolka Gabiley uu dhinacii bal amniga xaggaas amniga ugu badan laascanood wax laga shaqeeyo inta ugu badan waa amni si markana hadda uu tareerin ugu qaato xagga horumarka maadaama tiraadeen gobolka Gabiley waa gobol horumar oo beriga xaaladkii jirtay gobolka Soor si fiican uga howlgalay taawan uga markhaati kacayaa gudoomiye soo dhow gobolka waa gobolkii nasashada la yidhi laakiin dhowr qodob baa jiro malaha in hoos lagu sheegaa ay ugu talagalay odayaashii iga horreeyay iyagaan u deynayaa qodobada waxaa ka mid ah mukhaadaraadka iyo tahriibka iyo in
ciidanka iyo gaadiidka la hayaabo uu ka yaryahay shaqada iyo baahida taala dadka xabsiyada dadka ku jira saldhigyada ay ka badan yihiin meelaha ay ku xidhan yihiin waa inta gobolnimadu ay la maqan tahay weeyii aad ka qabatay waxa uu soo saartaa oo baad leedahay ku tegeysay xidhigyada gaadiidka la yiraa maalinta sidii soo joogay dadka waxa lagu yahay inay insha Allah khayr oo fursiinaya oo meel ku shaqaysay badan oo raar uga ama oo war ku shaqaynaysay ayaana waa fursadaha inay sidoo kale qabanaysay oo waxay inay aan baqayno mid tii marka hawl problem oo si hore ayay digriin leh marka insha Allah waxaan u soo dhigno وعلمي محمد جامع فوقان أرقى حرطة استرتي فيه مقالة جيبه حول هذا الله عقوه حرفضها علمي قوكري واهنا انكو حرنو دق دقيح القدو الشدة حس لشدة امانة حقيق دي دهب شيل باكو عاني قدر شد دهب شيل كوه اللعقت هذا اي دهب دي قوني سولو ينقل كاتكم نوريد الباب كيسة شوغنا اير فرينت اللعقت هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضاء وحصوصار حنانكي بلوشدا حير كنو إسلام يومان تكو حسليه لغال عكت هذا دهبشيل بانك إترناشنال كفرو دهبشيل بانك إترناشنال أكون نظا كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفسمن أكاون kuxira account-kaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ugu socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa dahabshiil group